هدي سيدي ودوب ده حسبي ما انت ترى قدبي وعيال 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 ترتكا سيدي ودوب مو بيسكا عليا سياسي محمود علي سليبان رماح او كميدا اساسياشا اوروركا شعبكا سوماليلان او كسوغان مغالدا برعو اي حارنتا غوبالكا توغدير ايا وحا او كهالي خلافكا كتاغان فوريستا اورورادا سياسادا سوماليلان اي او دحيا حسابتا معاردكا يسيدو كلي حكومادا اينا لقلو دورشادي اورورادا ايا لانو ديارو نحاي تاوحي كدن بايا ايدي صوبح لسيدا شرعيقين يدسكور كنو قرايو صدق هذا أسبوع صباحا أيوم بقى مده تريد أنا وصلتهم تونا ما حتى سوى ما أنت مركز تاجي هاي يو إدي بي سويدين يسو أم لين مايو لكن هو عشرتة شاورين خلق أشخاص تلي عدد كشاورين يسو إلي تاسا صهرين يسا مت صهرين يسا مت شرتو وعصهرين يسا تا طبق السندود للسوق هاي أي حل جديد تاجي هاي markii bisha lixaad gaadanana waxaanu diyaar u nahay inaanu tartankii ka qayb galo waxaanu ka shaqeynayna waxaanu diyaar u nahay wax kasto ku xidhan in aan buuxino shuruudahan looga baahan yahay ummadana aan quluubtooda hantino oo mabaadi aan ku hantino iyo ummadu waxay wada leedahay oo ka duwan wax ka duwan ayaan la imanayna taas aanu leenahay halaydu ku doorto oo aan lagu doorto xisbiga ururka shacabka Soomaaliland gudoomiye ayaguna wax la toosiyay horeydu ku sheegay xirfoodin wuxuu sheegayaa in leebilood koor xilligii liisa kala siiyay in ururadii ay furan yihiin oo loo tartamayo sidaa daraaddeed waxa horeynaysa taa ururada ayaa horeynaysa aanu diyaarna u nahay aanu u fariisan lahay u soconaynaa ku dagaalayna sidii ururada kuwi soo bixi lahaa aanu u maqan lahayn anigoo ka ah xubin aasaasayaashii ururkan shacabka aanu rajaynaynana xilligaa jeegayso inaan u gudubno waxa kalaan kuugu daraya shalay shalay ayay waxa loo kala dayna soo mareen hadday sidii udubda xisbiyada maanta jira gudbin waayaan oo ay geli waayaan tartanka sidii udub un bay iska halayaan siyaasi ramaax ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee waqtigani ka jirta guud ahaan dalka isagoona sheegay in laga badbaadinayo xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada ay abaartu saameysay isagoo xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay isgarab taagto isla markaasina gurmad degdeg ah u fidiso dadkaasi xoolo dhaqatada ay abaarta baahsan ee ku habsatay waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa World Remaining oo ku bixinaysa Saamiya Foundation ula baxday hawlgalkan fulinta ay ka sameynayaan burco ee ay ku deeqeen biyaha waxa leeyahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qabahaydi ku bedelo waa aad baa loogu baahnaa maamulka gobolka oo la maamulayo aan imika soo marayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo kuwii xukuumaddu keentayba dadka waxa ugu daranay imika waa biyo runtii xoolaheennu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin xanuun xooluhu qabaana ma jiro dadweynaha laftigoodu inay waxaan jirin buunbuuniyaan cadaabka ilaahay unbay nagu soo kordhaya inay ka daayaan xoolo meyda oo sawiro xilli horaa oo facebookyada lasoo dhigaayo ilaa hadda xoolo gaajo u dhintay ma jiraan haraad baa ka jira gobolkan laakiin dee wuxuu xadkay leeyihiin in la dhaafiyo runtii maaha saa daraaddeed waxaan xukuumaddana ugu baaqaynaa in dadka halkooda wax lagu gaadhsiiyo hadda waa biyo la-aan laakiin raashin la-aan baahsanina way jirtaa oo dadkii xoolihii laga iibsan maayo waa maxamuud mashaad wararka telefishinka CBA burco